kulan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha maanta oo aad daawataan xilligan oo kale. Waxyaabaha aanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah tartanka ciyaaraha olombikada ee dalalka Islaamka oo markaa socda, oo markaa ciyaarahaasi ciyaartooy Soomaaliya ay ka qayb galayaan ama ay ka qayb gali doonaan ayaanu soo qaadan doonaa, iyadoo ciyaartooydaasi Soomaalida ay u soo baxeen inay ka qayb galaan tartankaasi. sida markaa ciyaaryahanadaasi ay yihiin magacyadooda iyo weliba inta ay ku qaadatay inay soo gaaraan inay iyagu markaa ku riyoodaan ka qaybgalka tartankaasi ciyaaraha dalalka Islaamka ee olombikada ayaanu falanqayn doonaa oo barnaamijka maanta ku jira. sidoo kale qodobada aanu falanqayn doona ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kooxda Manchester United, xiddiga uu ciyaaray la yihaahdo Andre Herrera ayaa isna waxa uu ku guuleystay wiilka ugu wanaagsan sanadka kooxda Manchester, iyadoo abaalmarintaasi dhowrka sane lasoo dhaafay ay ku guuleysaneen ciyaartooy kale. ciyaartooydii hore ee kooxdaasi sida ay u arkeen iyo weliba sida taageerayaasha iyana kooxda Manchester ay kaga jawaabeen abaalmarintaasi Herrera ayaanu soo qaadan doonaa falanqaynta barnaamijka aad ku daawan doontaan, iyadoo sidoo kalena qodobada ciyaaraha ugu waaweyn ay ka mid yihiin Arsenal oo iyana laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu isaga tago ciyaaryahanka lagu magacaabo Oliver Giroud oo kooxdaasi weerar kaga ciyaara. halkuu ku wajahan yahay sheeko ku saabsan iyo sida ay wargeysyada Ingiriiska ugu waaweyn maanta wax kaga qoreen ayaanu eegi doonaa, iyo warbixino kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ciyaaraha sabtida ee la qoray. qodobadaas iyo kuwo kale waanu falanqayn doonaa. ku soo dhawaada mar kale iyo ciyaaraha maanta. kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka ciyaaraha maanta daawadayaal. sida markaa aanu qodobada barnaamijka kusii sheegnaba, waxaa markaa qabsoomaya ciyaaraha tartanka olombikada ee dalalka Islaamka, iyadoo Soomaaliyana ay ka qayb galayso ciyaarahaasi, waxaana dagaal dheer u galay inuu isagu usoo baxo matalo calanka Soomaaliya Cali Iido oo ah ciyaaryahan Soomaali ah oo ka qayb galaya tartankaasi. haddaba tartankaasi ayaa ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee la ciyaaro marka loo eego dunida, iyadoo si gooniyana ay kaga soo muuqdaan dalalka Islaamka oo iyagu markaa tartankaasi dhinaca orodka ama olombikada ciyaaraha noocyadiisa kala duwana soo bandhiga, waxaana Soomaaliya ka mid tahay dalalka ku midaysan liiska tartankaasi dalalka Islaamka olombikada, iyadoo ku matali doonta markaa ciyaaryahano ka qayb galaya oo calanka u xiran doona Cali Iido oo ka mid ah xiddiga hadda la hadalayo, kuwaas oo bandhig fiican ku sameeya inta aan la gaarinba tartankaasi gudaha Soomaaliya. haddaba sida markaa tartankaasi uu yahay iyo weliba xulalka ka qayb gala, ciyaarihiisa inta ay ka kooban yihiin, iyo sida Soomaaliya ay kaga qayb galayso, falanqaynteeda ayaanu gali doonaa. barnaamijka waxaa ila fadhiya oo ila wada Xuseen Maxamed Hadaafo oo ka mid a saaxiibada ciyaaraha maanta ee Goobjoog TV. Xuseen, galab wanaagsan. Wanaagsan waan Maxamed Bishaar. marka hore, ciyaaraha olombikada ee dalalka Islaamka maxay yihiin? Maxamshaar, ciyaaraha olombikada Islaamka hadda waxay ka socdaan caasimada dalka Azerbaijan ee Baku. waxaa markii ugu horreysay lasoo bilaabay sanadii 2005. waxaa markii hore ujeedkeedu u ahaa in 4 sano mar la qabto. 2005 ayaa lasoo bilaabay. 2009 waxaa lagu ballamay in lagu qabto Tehran oo ah caasimada dalka Iran. ma aysan suurtagelin Iran iyo wadamo badan oo Islaamka ka mid a oo sunni u badan oo aan xagga aragtida aan ka midaysnayn oo inaan ay yihiin dal Islaama balse shiica ah oo maaragtay khilaafkaasi uu jiray, dib ayaa loo dhigay isla sanadkaasi gudihiisa 2009 in la qabto. way suurtageli weysay ciyaaraasi 2013 ayaa la qabtay markii saddexaad oo ay suuragashay in la qabto. marka loo fiiriyo taariikh ahaan, waxaa sidoo kale la qabtay sanadkan 2017 qaabkaasi ciyaarahan u dhacay oo markii afraad ee jadwal ahaan la qorsheeyay inay dhacaan. waxaa ka qayb galaya 56 dal, 55 dal si toos ah ayay uga qayb galayaan ciyaaraha. 55 dal marka ay ka qayb galayaan, waxaa halkaasi kasoo muuqanaysa in hal dal uusan ka qayb galin balse waa uu ka qayb galayaa, oo dal ahaan ganaax ayaa ku dhacay dalka Kuwait. ganaaxaasi ayaa ciyaartooyduudu waxay ku qayb galayaan, ay isticmaalayaan calanka ay leedahay ururka maaragtay
olympics solidarity ee islaamka ay leeyihiin inay ku tartami doonaan kontan lixdaas dal ayaa ku horeeya oo ku loolamay. Soomaali wafdi matalaya ayaa ka baxay isugu jira madax wafdiga oo cumar cabdiqaadir baare jab ah xubin ka tirsan guddiga olympicada soomaali, islamarkaana uqaabishana amuuraha islaamka. Sidoo kale waxaa safarkaasi dalka ka baxay baarajab saldhigiisa waa dalka imaaraadka. Waxaa dalka ka baxay xaaji maxamed axmed culow oo ah garsoore ugu horreeyay heer caalami oo ay soomaaliya yeerato kubadda koleyga 1970-kii, islamarkaana hadda ah xubin ka tirsan guddiga olombikada soomaaliyeed, islamarkaana u qaabishan arrimaha xiriirada. Waxaa hal sidoo kale ku heliya dr cabdi ibraahin cabdi oo axmed ibraahin cabdi dr jia oo madaxa caafimaadka ee guddiga olombikada, isna caafimaad ahaan safarkaasi uga qayb galaya fayaqabka ciyaartooyda, ka warqabka ciyaartooyda uu safarkaasi uga qayb galaya. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka soomaaliyeed ciyaaraha fudud Mustafa Cabdicasiis Maxamed ayaa sidoo kale ka qayb galaya oo wafdigaasi qayb ka ahaa. Saddex ciyaaryahan iyo macalinkooda ayaana baxay, macalin cajab, cabdisalaan iyo maryan iyo cali iidow. Intaasi ayaa dalka ka anbaxay tartankii waa u furmay. Maryan iyo cabdisalaan labaduba tartankii ay qaybiyay ay kulahayeen ka qayb galeen, uma ay suuragelin inay soo gudbaan, isreeb kasoo gudbaan. Laakiin waxaa isreeb kasoo gudbay oo hadda finalka taagan cali iidow xasan oo orodka 1500 ku tartamayay, oo shalay ciyaaray orodka weliba ciyaartooy ka tirsan dalka Azerbaijan ee Kazakhstan aan ilaahdeed soo reebay xagga saacadda. Wuxuu ku orday 3:07.83 ayuu ku orday. Sidaas ayuuna uga mid noqday 12 ciyaartooy oo maaragtay usoo gudubtay wareega finalka orod 1500. Waxaana la ciyaari doonaa ama la ordi doonaa maanta 4 galabnimo. 12 ciyaartooy ay soo baxday, laba dalka Morocco ay u dhasheen, laba dalka Algeria aan iraade waxay u dhashay dalka Bahrain, waxaa ku jira Saudi Arabia, Malaysia. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo orodkaasi yana qayb ka ah Algeria, Tunis, Bahrain oo laba ah, iyo laba oo aan iraade dalka Morocco, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah wadamada Uganda oo ciyaartooy u soo baxay, Malaysia, Saudi Arabia iyo cali iidow xasan oo Soomaaliya matalaya. 12 ciyaartooy ee maanta 4 galabnimo xilliga geeska Afrika, islamarkaana 5 galabnimo ee xilliga caasimada Baku ee dalka Azerbaijan tartami doona finalka orod 1500 ku tartami doona. Wata waxyaabaha xiisaha leh waxay yihiin Xuseen, hadafu marka loo eego in dalal islaam ah tartan olombiga loo qabto ay ka qayb galaan oo ay maaragtay tartamo sameeyaan, muxuu sanadkan wataa tartankan? Marka Soomaaliya aan usoo laabanaynaa iyo ka qaybgalka ciyaartooydeeda iyo sida ay bandhigga u sameeyeen, laakiin tartankan muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Tartankan wadamada ka qaybgalaya waxaa lagu tartamayaa dhacdooyinka ciyaaraha olombikada oo ay aqoonsan tahay hay-adda olombikada adduunka IOC ee ah dhacdooyinka ciyaaraha olombikada adduunka la tartama. Marka lagu tartamayaa dhacdooyinka, waxaa kaloo tartanku uu yahay oo qayb ka ah in ay kasoo qayb galaan wadan kasta oo number tira ee islaama leh. Uganda ayaa hadda kasoo qayb galaysa tira islaama, dalalka islaamka ay qayb ka yihiin oo xubin ka yihiin oo dad badan oo shacab islaama ay leeyihiin. Waxaa kaloo kasoo qayb galaya marka loo fiiriyo Malaysia, waxaa kasoo qayb galaya Indonesia, waxaa kasoo qayb galaya wadamada koonfurta bari Asia kasoo qayb galaya. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo runtii wacdaro weynna ka dhigaya, rajo weynna looga leeyahay maanta inay ilaa iyo kaalmaha ugu horeeya soo galaan dalka Djibouti oo marka la fiidiyo geeska Afrika wadamada saameynta kula ah xagga islaamkana jaamacadda carabtan ciyaarahoodu ay ciyaaraha futara usoo kacayaan. Ciyaarahan waxaa jira siyaasadaha reeye ka hor inta aysan bilaaban qaabkay u dhacayaan. Iran oo kale waxay aada uga soo horjeedeen fikrado badan oo Sacuudiga u lahaa oo maaragtay ciyaara intaan qabsoomin ka hor, oo dagaalkii siyaasadda wuxuu qayb ka noqday, maaragtay dagaalkii isboortigana uu qayb kasoo noqday qaabkii 2009-kii loola macaamulay, iyaga laftigooda way kasoo horjeedeen fikir ahaan. Marka ciyaaraan waa ciyaaro wadamo islaamka isku imaanayaan, fantasiya weyn lagu sameynayo, waxaana ciyaaraan faa'iido gaara u leeyihiin dalka Azerbaijan oo iyadoo lahayd dalabka ay ku martigelinayso. Weliba dalka Azerbaijan Baku waxay martigelisay oo xusid mudan sanadkii tegay ciyaarihii qaaradda Yurub ee dhacdooyinka kala gadisnaa ee European Games-ka oo olombikada ay martigelisay, oo orodkii Yaaf ee qaybtii Yurub ay martigelisay.
jimnaasiga qaybihii dhamaa waxa kale sidoo kale ay barta gelisay ciyaarihii 24-aad ee olombikada loo yaqaano olombiad chess championship chess ku ciyaarta shatranjiga la yiraahdo iskaakada la yiraahdo oo soomaaliya 5 ciyaartoy ilaa 4 mas-uul ay uga qayb galeen oo darajo xataa ay kasoo heleen ciyaartoy soomaali halkaas uu kasoo helay tartankaasi ay martigeliyeen jaska ay martigeliyeen waa dal dhaqaale ahaan aad u soo kacay horyaalkoodu xitaa hadda waxaa macalinka ah oo jooga Luis Felipe Scolari aniraada macalin kasoo noqday balse hadda Shiinaha tagay oo koox soo maamula kooxoodii way soo kacayaan dhaqaaloodii ayay aad u soo kacay. waaweyn isu raacay marka loo fiiriyo dalka Azerbaijan saddexda ciyaartooy hadda Soomaaliya mataleysay ka qayb galay tartankan Maryan iyo Cali Iido iyo Cabdisalaan sida ay u ciyaareen iyo ciyaaraha noocyada ay soo bandhigeen iyo qaabka ay ku yimaadeen bal ka war runtii Maryan waa gabar ciyaara ay u ahayd safar ahaan safarkeedii shanaad safarkeedii lixaad ay ka qayb gashay ciyaaro Ninjan ayaa ka qayb gashay ciyaaro iyo runtii waa warkii labaad oo heer final soo gaarayo sanad ciyaarii lagu qabtay September 2015 ayay ka dhacay All African Games ciyaarii loogu magac daray oo qaarada waa 11 ciyaartoy oo tartanka isaga hareeray macsalaamiyeen oo san isagu qayb ka naqan xagga biladaha tartanka marka loo fiiriyo dagaal hadda marka la fiiriyo tartankan isaga ayaa Azerbaijan wadarta guud ee bilad dahabka 63 ku gaaminay tartanka laakiin Soomaaliya hadda bandhigeed Cali waa markii labaad uu heer final soo gaaray waxaan Maxamed Sarna ku sii daro Cali xagee ayuu ka yimid qaabkee ayuu ciyaaraha ku sameeyay waliba waa su'aal soo socotay marka loo eego in laga hadlo ciyaarahan bandhig sidaana sameeyay oo Soomaali sportigeeda ah waxaan moodaa in dadku inta badan sportiga ka faalooda ama ka hadlaan ma xiisayaa inay si u dhigaan u yiraahdaan marka aragtida la weydiiyo in Soomaaliya sportiga ciyaartooda ka qayb galay gulo muhiim ah gaari karaan in la aaminsanayn in badan marka Cali sidee ugu fududaatay inuu heerkan ku gaaro Cali wuxuu ka mid ahaa ardayda iskuul degmada Dharkeel ee ku yaala iskool Barba lagu magacaabo waxaa jira guddiga olombikada ee Soomaaliya waxay leeyeen wax loo yaqaan horumarinta iskuulaadka iskuul jirada waxa uu hadafkiisu yahay inuu xirirada kala gidisan uu soo saaro sport ciyaartay uu soo saaro maalintii markii loogu talagalay in iskuulka ay matalaan saddexda mid ka mid a ayaa soo xaadiri waaya anaga ayaa booskiisa galaya ayuu yiri oo orday iskuulku ordaya kuma usan jir liiska mana usan dartabeyn waxaa dhacday marka
macalimiinta guddiga olombikada waaxdeeda iskuullada ay ugu talagashay inay maamulaan tartankaasi ciyaartooyda ay xushaan waxay u qoondeeyeen hal labaatan ciyaartooy laga soo labaatankii ayuu soo galay labaatankii ayaa lagu wareejiyey xiriirka ciyaaraha fudud ururkaas wuxuu qaabilsanyahy soo saarista iskuulaadka inuu arday ka soo saaro markuu ardayda soo saaro kuwa ugu wanaagsan orodkaasi markaas uu u qoondeeyey xiriirka iyo ku wareejiyey macalimiinta ururka dunida ciyaartooyda ciyaaraha fudud loogu dabaaldego kaalin wanaagsan ayuu keenay jenaral dawudki ayaa la qabtay kaalin wanaagsan ayuu keenay 1500 inuu ku guuleysto keenay markuu 1500 ku guuleystay 5000 ayuu orduwo u guuleystay ciyaarihii horyaalkii wuxuu noqday ciyaartooy banaanka issoo dhiga waxaa soo baxay fursad ah in ciyaarihii all african games ay soo baxayaan ay yimaadaan wuxuu noqday ciyaartooydii guddiga olombikada uu soo xereeyey muddo 8 bilood ay tababar la siiyey 8daas bilood wuxuu noqday ciyaartooydii tartan orada ayaa loo qabto lagu kala xulayo si ninka kaalinta koowaad gala ay macalimiintu kala saaraan saacaddii la rabay ee kaalinta koowaad ayuu helay sidaas ayuu safarkii ku helay safarkii wuxuu tegey conga brasfil ayuu tegey halkaas oo ciyaarihii all african games loo qabtay safarkii ugu horeeyana ali waxa uu nasiib u yeeshay in uu wareega koowaad kasoo gudbo oo ilaa iyo har final soo gaaro intaan la tegin ciyaarihii all african games iyo kong brosville ee afrika cali intaad la kulantay waxaad ku aragtay gegadii ciyaaraha stadio conis ama banaadir intaasuu tartanka u soo maray intaad la hadashay amaad wareysatay cali sportiga iyo sida uu kusoo galay waqtiga dheer ahayn haddana uu bandhigaas ku sameeyey iyo siduu u arkay inuu haddana in sporti noqdo iyo sida dareenkiisu yahayo haddii aad weydiisay muxuu kuu sheegay cali calan runtii hamigiisa aad uu weynaa mar kasta weliba waxaan si gaara ula sheegay waxba ka sheegi maayo 5,000 iyo 10,000 bay kasii daran yihiin waad aragtaa maxamed faarax hadda magaca great britain ku ordo oo kale waa arta heerka muuqaalkiisa u yahay cali wuu xanuunsaday malaria ayaa haleeshay aada ayuu u dhacay isagoo malaria heysa ayuu hamiga uu ka lahaa rio 2016 ka qayb galay xataa orodkii ka qayb galay orodkii koowaad isaga ayaa guuleystay oo aada loogu raji weynaa inuu guuleystay lakiin orodkii labaad saacadda sida sharciga qowluhu kala saaray ayuu xanuunsan wareegii lixaad ayuu dhacay oo wadi waa weliba ramadaankii habeenkii ugu horreysay sanadkii taga ayuu orday oo bacda 4 ayuu orday isagoo xanuunsan rabaqmaansan laakiin sida sharciga u qabay heshiiska ayaa qoray oo xiriirka ciyaaraha fudud macalimiintooda iyo qaabkii u qoondeeyeen orodkii in 2 jeer la ordo haddii 1 jeer xukunku uu ahaalaha isaga ayaa bixi lahaa 1 jeer hore isaga ayaa guuleystay laakiin saacadda ayaa lagu kala qiimeynaya sidaas ayuu cali
ku waayay nasiibkii inuu ciyaarihii Rio 2016 ka qayb galo, waxaana fursadaasi helay Maxamed Daawuud maaragtay oo ahaa ciyaartoygii isna naadiga Hegan ka tirsanaa ee orodkaasi ku matalay Soomaaliya maaragtay gaaray in uu ka qayb galo ciyaarihii Rio. Cali, markasta hamigiisa aad ayuu u sarreeyay, weliba shalay galab ilaahay xalay laba jeer ayaan korona oo aan barta Facebook ku sheekaysanay, waxa uu ii sheegay in uu nasiino fiican u qaadanayo, hamigiisuna uu wanaagsan yahay, kaliya inuu kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galo uusan u carreyn, balse uu carreeyo inuu saacad wanaagsan sameeyo. Saacaddaasi wanaagsan, Cali, waxay ka saacidaysaa in uu helo ciyaaro badan oo dalka dibadiisa ah. Markaad ciyaartoygu saacad sameeyo, saacaddaas ayay ka sahlaysaa. Waxa ugu dhibka ugu weyn ee heysta Soomaaliya waxay tahay ciyaaraha olombikada qoondayn, laba ciyaartooy waa qoondayn ciyaarihii olombikada 96 Soomaaliya ka qayb gashay, afar ciyaartooy ayaa Soomaaliya uga qayb gashay. Cabdibila qayb ka ahaa, saacad wanaagsan heysta. Waxay ku timaadaa in markaas oo kale in halka ciyaartooy lasoo xulay Soomaaliya matalay ee ka yimid guddiga ciyaaraha qabanqaabinaya, ma ahaadaan IOC International Olympic Committee ama ha ahaadaan ciyaaraha kale iyo guddiyada kale, haddii ciyaaryahankaas uu rekoor xagga saacadda ah oo waqti dheer weliba orod xawaaraha uu ku sameeyo waqti gaaban oo sakama ama daqiiqada ah, waxay helayaan Soomaaliya ama xiriirka markaas uu matalay wuxuu helayaa in ka badan hal ciyaartooy laba ciyaartooy sanadka kale ama tartanka kale. Si wanaagsan, markaa fiiriso nambarka Soomaaliya ciyaaraha olombikada ugu horreysa waxay ka qayb gashay 2007-2006 Soomaaliya kama qayb gelin, oo sababo la xiriira qaarada Afrika go-aan ay qaadatay tukor maaragtay la xiriira qaarada Afrika ay qaadatay uga baqday ciyaar Montreal ka dhacay dal Canada. 80-kii Soomaaliya kama qayb gelin, waana xilligii ugu wanaagsanaa Soomaaliya ay bilad heli kartay, xilligii ugu wanaagsanaa ay Soomaaliya bilad heli kartay ahayd. Waxay haysteen Cabdirnuur wasiga Allah naxariistay oo boodada sare aad ugu wanaagsanaa oo ciyaarihii Abuuja ka dhacay 80-kii bilad ka soo hoyay Soomaaliya, bilad ka soo hoyay. Waxa kale oo maaragtay Soomaaliya haysta ciyaartooy badan oo orodo aad u wanaagsan. 80-kii ciyaarihii Moscow lagu qabanayay Soomaaliya waxay ka lamid aysnayd dalka Mareykanka oo kasoo horjeesta aragti ahaan in Moscow uu ka qayb galo ciyaarihii Ruushka ka dhacay caasimadda Moscow. Midowga Sofiyeetiga wuxuu ahaa Soomaaliya dagaalkii 77-aad mid uga heeliyay ee Itoobiya la soo jiray, cadiifadaasna way riixaysa Soomaaliya inay Mareykanku ay la saftaan. 48-kii oo Los Angeles lagu qabtay Soomaaliya kusoo laabteen waxay sameeyeen bandhig wanaagsan. 88-dii ay kusoo laabteen ciyaarihii siyo lagu qabanayay Cabdi Bile Cabdi oo 87-dii ku guuleystay horyaalkii dunida oo aad ugu cadcadaa inuu bandhig wanaagsan ka sameynayo dunida dhan ay qiimeynaysay, ciyaarihii siyo lagu qabanayay 1988-dii ayaa dhaawacday. Cabdi Bile Cabdi maalin arbaca 6-dii bishii September 1987 ayuu Roma maaragtay ku guuleystay horyaalka dunida, laakiin sanadkii xiga ma uu iska guuleystay, walow 89-90 ciyaaro kale uu orday oo uu guulo ka sameeyey, laakiin aysan ciyaaro olombik aysan ahayn. 2019-kii Soomaaliya cidna uguma aysan qayb galin ciyaarihii Barcelona lagu qabtay. 2019-kii afar ciyaartooy ay yeelaan, wixii ka dambeeyana ma jirin ciyaartooy saacad heysta ee Soomaaliya loo qaadan karo. Waxay ahayd qoondayn Sydney 2000, waxaa ka qayb galay wiil iyo gabar oo ahaa maaragtay deeq loo fidiyo Soomaaliya ah 2004-tii Greega, sidoo kale laba ciyaartooy ka qayb gashay weha oo 2008-dii 2012-kii iyo 2016-kii oo Maryan iyo Maxamed ay bartaleen Soomaaliya. Hadda Soomaaliya hadda waxay u carareyso in la helo ciyaartooy saacad haysata. Saacaddaasi waxay ka saacidaysaa Cali, hadduu saacad keeno waxay u helayaa tartamo kaloo dibadda oo ah maaragtay in ciyaaro uu ka qayb galo. Tartamadaas uu helana waxay ka saacidaysaa in ciyaartooyda kale ee joogta dalka iyagoo yeeshaan hami inay saacad helaan, oo nin kastaba uu saacad u cararo oo waqti badan iyo juhdi badan u geliyo. Hadda waxaan rabaa kale inaan xuso, Cali iyadoo haddii uu cararayo oo caan galabta afarta galabnim baa ku kula loolamayo 11 ciyaartooy kale oo calanka Soomaaliya isagoo matalaya. Dhawaan waxaa la qabtay guddiga olombikada Soomaaliya. Tartamo loo qabtay dugsiyadii iskuulladii Israel ayaa loo soo sameeyey. Soo galay marka
sistemka ama qaabka ah in hoos laga soo bilaabo sportiga ayaa hadda aad usoo kacayo. Iskuuladii laftigooda waxay leeyihiin guuxa hadda aan dareemaya anigu dad badan iskuulaha waan la sheekaystay sanadkan waa la igaaday iskuulebel markii abaalmarino iyo waxaa lagu bixinaya qalab ay lagu bixinaya performancega ama baniga fiican oo la sameeyey marka ciyaartooygiisi soo guuleysto waxyaabaha meesha ku jira faa'iida ku jirta waxay tahay ciyaartooyga tartankaasi ku guuleysto iskoolkiisa wuxuu ka helayaa fursad waxbarashada inaan lacag laga qaadin. Waxauu helayaa fursada labaad uu helaya waxay tahay in koox xiriirkii ciyaaraha fudud ay la wareegayaan markay la wareegaan kooxii loo soo bandhigayo koox markay qaadato ciyaartoygu inuu helayo dhaqaalo uu helayo oo koox gunno uu helayo mushaar uu helayo halkaas ay ka bilaabanaysa waddadii mustaqbalkiisa ciyaaraha isagoo waxbarashiisa dhaqaalo koray marka waa fursad wadata marka iskoolkiina wuxuu raadinayaa inuu helo qalab sporti iyo maaragtay tababar macalimiintii loo fidiyo uu helo raadinaya marka loolankaasi runtii aad u wanaagsan ma diida diyaarilo sportiga horumarkiisa weliba dhanka ciyaaraha furud oo soomaaliya ay taariikh wanaagsan ku leedahay loo qaaday ayaa runtii hadda socda. Aad baad umahadsan tahay Xuseen Maxamed Adafo, iyadoo xusuus ay naga mudan tahay welibanan aad maaragtay u dareenno gabadhii Soomaaliyeed ee ciyaarihii olombikada ee Beijing 2018 ka qayb gashay iyana inay u geeriyootay 2018 iyadoo raadinaysa nolol ka wanaagsan tan ka jirta Soomaaliya inay ku geeriyootay badda Mediterranean-ka ee isku xirta dalalka Liibiya iyo Talyaaniga. Saamiyo, waxaanu kaga baryaynaa Ilaahay in naxariisiisa uu siiyo ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin badan oo maaragtay dalka ka jira iyana ay wajahayo waa jiraan oo qaarkood xanuunsanaya qaar kalena aan haysan mustaqbal wanaagsan xagga ciyaaraha. Waataa dhinacii ciyaarahana sidoo kale waxaa dhowaan furmay iyana dhinacii tartanka kubadda cagta oo iskuulada iyana oo weliba ciyaartooyda da-da yar lasoo xulayay oo dhowaan ka furmay garoonka Benaadir Stadium oo iyana markaa sidaas oo kale loo xulayay ciyaartooy bandhig kale oo dhinaca ciyaaraha kubadda cagta muujiya. Waataa Xuseen, wararka ciyaaraha caalamkana haddii aanu eegno waxaa ka mid a kooxda Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska waxaa la leeyahay laacibkeeda booska dhexe Andre Herrera waxa uu ku guuleystay wiilka ugu wanaagsan ee kooxda kadib codbixin laga qaaday jamaahiirta kooxdaasi ama dadka taageera Manchester. waxaana codkaasi inta ugu badan ku guuleystay ciyaaryahan Andre Herrera oo kooxdaasi sanadkan ama ololaha socda ninka ugu fiican booska dhexe ku qaatay. taageerayaashu waxay cod siiyeen sidoo kale xiddigaha kale Antonio Valencia iyo weliba Zlatan Ibrahimovic oo kooxda ah oo markaa iyana galay boosaska labaad iyo weliba saddexaad sida loo kala qiimeeyo. sida lagu qoray bogga kooxdaasi Manchesterna waxaa layidhi waxaa abaalmarintaasi loo hadiyeeyey oo loo caleema saaray laacib Andre Herrera waxay meesha ka saartay saddex sano oo xiriir ah oo ku guuleysanaya abaalmarintaasi codka laga qaada dadka taageera Manchester ciyaaryahanka lagu magacaabo David De Gea oo goolka qabta. Olivier Giroud Arsenalna waa isaga tagaya kooxda. waxaa la leeyahay wiilkaasi kuma qanacsana kooxda Emirates ee waqooyiga London waxa uu ku biiray safka dhowr ciyaartooy kooxda Arsenal oo ay ka mid yihiin Ozil iyo weliba Sanchez oo iyana kooxdaasi laga yaabo inay ka tagaan. muranka tababare Arsene Wenger looga soo horjeeda ayaa weli taagan iyadoo mashruucii taageerayaasha ee ahaa Arsene Wenger out ama haba waxa tababare Arsene Wengerna weli uu socdo. Xuseen, qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaarnaba labadaasi sheeko ee dhinaca ciyaaraha Britain ka waran Andre Herrera sheekadiisa. Andre Herrera ciyaartooy qadaxa oo neef leh oo farsamadiisa wanaagsan tahay Manchester United ninka ugu neefta badan la ah. neef markaan leeyahay waxaan u jeedaa ciyaartooy awood u leh wax badan ordo oo garoonka dhulkiisa ugu badan u isticmaalo. amaanta ugu badan ee uu ku kasbaday taageerayaasha Manchester United waxay ahayd guuldaradii Chelsea uu raacay ciyaartooyga Eden Hazard oo kulankaas u joojiyey goolkii uu caawiyey iyo goolkii uu isagu dhaliyey. saddex shaqo aada u weyneed walow goolka isaga uu caawinayo ay ahayd kubad aada ugu dhaweyd in ay isaga gudubto oo Eden Hazard u gacan gasho. kubaddaasi gacantiisa ayay ku dhacday laakiin sharciga FIFA ayaa waxay tahay maaragtay oo la dhaqangeliyey ball to hand iyo hand to ball. kubaddu markay gacantu ku dhacdo in aysan gacan ahayn oo la socodsiina laakiin gacantu markay kubadda raadsato ay tahay fal qalada laakiin wuxuu suurageliyey ee taas. laakiin si guud markii loo yiraahdo Manchester United ciyaartooy laf dhabar u ah xilli mustaqbalkiisa mugdi gala laakiin muujiyey soo kabasho, muujiyey kalsooni ku ciyaaris kasbaday taageerayaasha, kasbaday macalinka kalsoonii, kasbaday shaqada uu ciyaarayo, kulamada waaweyn ciyaartooy soo muuqda oo aad u xoogan ah. si kale marka loo dhigo waxa aad u saacaday isna nacaybka loo qaaday ciyaartooyga David De Gea sababtoo ah waa ciyaartooy doonaya inuu ku laabto Real Madrid, magaalada Madrid gaar ahaan Real uu tago oo ahayd 2015 halkii uu aada ugu dhawaa inuu ku biiro. marka loo fiiriyo qaabka
heshiiska waqtigii saacadii warqadii ogolaashaha aysan u gudbin sida sharcigeed ay ku waayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirta in ciyaartoygaas David De Gea weynta taageerayaasha codka Manchester United qiimeyntii uu kulahay u waayey, mid lamida uu cadaadis kale ee uu kala kulmi doono taageerayaashii Atletico uu kusoo barbaaray oo ay Real inay ka dhex arkaanna ay tahay dhibaato. Waa nin kasbanaya raadinaya dhaqaale, Manchester United 60 milyan ayay ku qiimeysa Real inay dhiibto ay u badan tahay. James ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo maalinta Axadda ah berri markii horyaalka xaqiijisay si rasmi ugu dhawaaqdo. Fududeynta Jamesna waxay qayb ka tahay in Manchester United ay ogolaatay, laakiin aan lagu dhawaaqin, balse ay ogolaatay in De Gea ay ka iibiso Jan Oblak oo Atletico Madrid u ciyaara ayay raadinaysaa. Marka waxaan isleeyahay cadaadiska uu taageerayaasha macalinka iyo maaragtay soo kala dhexgalay ciyaartooyga loogu magacaabo De Gea ay inay xitaa saacida taageerayaashu codkooda fudeeyaan oo ay u fudeeyaan ciyaartooyga Ander Herrera. Waa tahay gunaanadkii Oliver Giroud iyo sheekadiisa nin isaguba aan la jeclayn meesha ka tagay. Ana aragtay ahaan ciyaartooy aan aad u jeclahay waaye Oliver Giroud, dheer, awood leh, kubadaha dhammaystiro, laakiin marka loo fiiriyo ciyaartooy ahaan xulka Faransiiska taageerayaashooda way ku oriyaan, kuwa Arsenalna way ku oriyaan. Arsene Wenger iyo Arsenalna ma yaqaanaan waxa Oliver Giroud u yahay. Xulka Faransiiskana ma ciyaaraan sistemka ciyaartooygaas macno ku samayn karo. Arsenalna ma ciyaarto, waayo ciyaartooygaas waa ciyaartooy guul ku samayn kara kubadaha labada dhanka yimaada. Waxaa tusaale kugu filan kulankii Old Trafford, kulankii Manchester United iyo Arsenal goolka u dhaliyay waa kubad gees ka timid. Labada geesna Arsenal kaba timaaday. Arsenal waxay u ciyaartaa in diirin 8 gudaheeda la galo, wuxuu ku fiicnaan lahaa koox Liverpool iyo Manchester United, Liverpool oo kale, Bayern Munich oo kale, wali hadda Bayern Munich iyadoo laftigeeda isbedeshay oo ay kubadii ay bedeshay, Dortmund oo kale hadduu tago, xitaa Real hadduu tago waa ciyaartooy wax ka samayn kara. Juventus oo kale markuu hadduu kusoo biiro waa ciyaartooy Serie A ka bixi kara madax ku wanaagsan. Madaxdan tusaale ku soo qaato, inkastoo lugaha ku wanaagsan yahay, xilli ciyaareedkii 1997-98 horyaalka Talyaaniga waxaa qaaday gooldhalintiisa Oliver Bierhoff. Ronaldo ka qaaday 25 gool, 27 gool dhaliyay isaga, 27-daas 22 ka mid ah Oliver Bierhoff madax ayuu ku dhaliyay. Marka hadduu Oliver Giroud waa Oliver kale uu kasoo tagay Arsenal oo aan doonayn Serie A wax badan ayuu ka samayn karaa, ama Jarmalka Bundesliga labadaas ayaan isleeyahay way wanaagsan, ama League One-kiisii inkastoo aad loogu xeerinayo inuu dib ugu laaban doono Jamie Francais Francisca ama Ligonka. Wataad ba maasanta guud ahaana barnaamijkii ciyaaraha maanta ee GobJoog TV yara inta ku hakinayna daawadayaal Xuseen Maxamed Adaafo iyo anigu Maxamed Shaaray idinla soo siinayna inta kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo isku xirka dhinaca kamerada iyo farsamadana Bootsani iyo weliba CC ayaa si wada jira inoogu wada.